ilaa waxaan goob joog u noqday dadka oo tubada biyaha laga dhaansado loo fasaxay. Gaari dameerada weli safafkooda ayay qorsho baahiyaha biyaha wax looga qaban karo. Waxaa keliya biyo la'aantan looga bixi karaa ceelriigyo laga qodo magaalada Xudur oo marar badanna la og yahay inay isku dayeen hay-ado deegaanka degan oo la waayey waddo lasoo marsiiyo. Magaalada Xudur gudaheeda waxay hadda ka horeeyey qof gaajo uguma dhiman. Hase ahaatee, haddii gargaar bani aadannimo oo degdega lala soo gaarin, xaaladda way ka sii xumaan kartaa.